shirkadda Albayraq ayaa daah furtay mashruuc cusub oo carrada iyo haraadiga biraha burbursan lagaga soo saarayo dekedda weyn ee Muqdisho. Ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalka wasiirka dekedaha iyo maamulka dekedda ayaa ka qayb galay munaasabadda daah furka mashruucan qashin saarka dekedda oo ay fulinayaan shaqaale isugu jira Soomaaliya iyo Turkiga. Maareeyaha dekedda Sami Erol oo sharaxay muhiimadda mashruucan ayaa sheegay in qalabkan uu saacadiiba soo saarayo ilaa 900 mitir kuyuub oo carra. Waxaana uu sheegay in arrintan lagu ballaarinayo baaxadda dekedda ay sahlaysay in dekedda ay ku soo xidhaan maraakiibka waaweyn kuwa hadda ku soo xidha. Tarama sisteminin çalışmasını başlatıyoruz. Waxaan bilaabi doonaa sistemka carrasaaridda ee dekedda. Tarama çalışması kapsamında arkamda gördüğünüz pompa sistemi tarafından ve yanda gördüğünüz borular vasıtasıyla saatte yaklaşık 900 metreküp günde yaklaşık 7000 metreküp kumu liman dışına atacağız. Qalabkan waa midka lagu soo saaray carrada iyo qashinka ku jira biyaha hoosooda. Waxa barnaamijkan hadii uu hirgalo uu suuragelin karaa in dekedda Muqdisho ay ku soo xirtaan maraakiib waaweyn oo fara badan. Daahfurkan qashin saarka lagu sameynayo dekedda runtii waxay ahayd hawl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku hoolnay. Sidaad ogtahay dekedda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso. Mar walba runtii macno weyn ay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama la socono qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsanahay dekedda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga. Sidaad aragtay runtii meelo badanaa runtii ka hadlaysnaa oo hay-adda Albayraq ay isku hawshay in ay dib u soo celiso. Hawshan runtii waxay qayb ka ahayd heshiiskii ay dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayraq inay hawshan hore u qabato. Dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo bogaadiyey mashruucan lagu nadiifinayo dekedda ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta shirkadda Albayraq howlaha horumarineed ee ay dalka ka wadaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka oo bilowday guddaanu ka hadlaynay oo guddida dhaqaalaha aanu runtii kaga hadalnay. Hirgelinta barnaamijkan maanta aynu daah furayno aanu la hadalnay shirkaddan inagala shaqeysa dekedda Muqdisho ee Albayraq, madaxdooda la fadhiisanay, qolyahooda diblomaasiyiinta la fadhiisanay, mas-uuliyiintooda kale oo sare la fadhiisanay in la hirgeliyo lana suurtageliyo qashinsaarka iyo carrasaarka dekedda Muqdisho si ay kabaasitiga ama awoodda ay leedahay dekeddu badeecadda ka soo degaysa ama ka baxaysa ay u ballaadhnaato ay u suurto gashay inay maraakiib waaweyn ku soo xidhaan. Maanta isha macalina markhaatiynu ka wada nahay waa taaynu arkayna inay hawshaas weyni maanta noo bilaabantay. Waxaa kaliyaynu sugnaa markaa waxa weeye inaynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyaynayaa si fiican inaad ugu soo diyaargarowdeen shaqaalaha dekedda. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.